ciidamada u gaara koonfur galbeed Soomaaliya ayaa halkan loogu soo xiraya tababar noocyo kala duwan ah. Ka dagaalanka gudaha magaalooyinka waaweyn iyo banaanada ayaa si gaar ah loogu diyaariyay ciidamada. Aqbalida qaab dhismeedka dhulka ramaaska iyo buuraha dhoobay ama qaababka kale ee sameyska dhulka ayaa loo tababaray sidii ay uga howlgeli lahaayeen. Ciidamadan oo ah daraawishta koonfur galbeed Soomaaliya waxay awood u leeyihiin inay la saftaan ama ay qaataan duur la mid ah qaybaha ciidamada sida booliska iyo militariga. Soo bandhigidda in badan oo ka mid ah farsamooyinka ciidamada waxaa looga baaqsay talaha ciidamada. Taliyaasha booliska iyo militariga federaalka u qaabilsan maamulkan koonfur galbeed ayaa uga mahadceliyay madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftigreen. Ciidamadan waxay garab buuxa u noqon doonaan kuwa federaalka oo fagaarayaasha dagaalka keli ku ahaa muddo. Wasiirka amniga koonfur galbeed ayaa munaasabadda xiritaanka ka sheegay in ay u xusuul duubayaan fulashada wadooyinka argagixisada ay goodoomiyeen. Ciidanka maykal dardaaramayn inuu diyaar garoowan howlgalka kooyi doona oo guud ahaan biraha dareer ee dowladda koonfur galbeed qaadan doonta. Guud ahaan in sheegadeena lagu horay kood gobol ilaa degme ilaa tuulo in sheegadeena markaa nabadiidka lagu horay doon. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ka diray halkan saddex fariin waa mid ah ciidamadan hadda kadib waxaa qaban doona sharciyada iyo xeerarka ciidamada waa markii xigte. Shacabka Soomaaliyeed ayuu la wadaagay in argagixisada aysan lahayn wax ehel ah waxuuna soo jeediyey maxkamadda ciidamada la idin saari doono oo shakhsiyaadka laga yaabo in dadaalkan la bixiyey in ay khatar ku noqdaan ee laga saari doono lana ciqaabi doono haduu ilaahay yiraahdo saasaan rabnaa. Mar haddii markay maamulka iyo madaxdii maamulkaani ay dee heegan u yihiin oo madaxweynihii hoo kacayay in tababar laydin furo haddana laydin xiro ciidankiina ay diyaar u yihiin dadka deegaanka kelmadda ugu dambaysa waxaa leh dadweynaha koonfur galbeed in loo sheegaa. Waan ognahay mar kasta qof kasta oo bulshada ka mid ah wuxuu dareensan yahay in mar uun lasoo afjaro arrimaha argagixisada iyo shabaabka in lasoo afjaro mar kasta jecel yahay. Sida ugu fudud oo loo soo afjari karana waa qofka inuu ka haraa uusan ogolaanin inay sii socotaa hawsha argagixisada. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii aad ka shakisaa qof waa inaad laamaha amniga soo wargelisaa bulshadu way saas inay samaysaa waay. Haddii wiilka guriga kuu joogo ama walaalka aad ka shakisaa oo aad ku aragtaa dhaqan ama dhaqdhaqaaq ama maxaa la yidhaahdaa dhaqan aadan horu u arki jirin waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u sheegtaa booliiska kuugu dhow. Ha yaraysanin oo sheeg ogsoonow haddaa istiraahdo waa walaalkaa adiga ma ku dhibaayo dadka kale u dhibaa waxay ka dhigan tahay adigoo mas gudaha gashtay oo rabtid inuu dadka diriskaa keliya cuno. Diriskana wuu cunaa adna wuu ku cunaa meeshaasna labadiina khasaaraad ku gelaysaa oo waxaad ilaalinaysay meesha way ka baxayaan. Baraha ahayd dhanki barbaarshay baa hal nool ka baxsay ama boqnagooy. Waxaan rajaynaynaa inay dadka deegaanka saas u fahmaan al-shabaab iyo argagixiso ehel male abtirsiimo male kuwa goobiyaha ku tuuraya dadka arooska ah dadka masaakiinta iyo hooyo iyo ilmaheeda hooyo ku garaacaya oo hotel keliya waxa loo weeraray ay tahay un in uu lacag siiyo ama dadka qarxaya oo dhibaataas loo geysta ay tahay un joodkooda. Qof oo maxaa la yiraahdaa oo dhowraaya ma jiraan. Ha loo sheego dadka deegaanka maamulka waxaad haysataan madaxweyne iyo maamulkiisa oo diyaar u ah oo maxaa la yidhaahdaa inta ay awoodaan ciidan iyo sharaf u dhisaayo kaalmeeya oo shabaabku ma laha hal xal oo haddii la sameeyo dad shabaabku baxaya ma jiro. Waa in shacabku shaqeeya ciidan ku shaqeeyaan madaxdu shaqeysaa qof kasta oo deegaanka jooga uu shaqeeyaa hadduu qof kamida oo lugta u laaban tahay sidoo hore lagu socdo way adkaahe. Madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftigreen madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya oo soo xiray tababarkan ayaa marka hore ka tacsiyey weerarkii baahalnimada ahaa ee argagixisada ku qaaday Hayat Hotel Muqdisho. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyo leh uga diro shacabkii Soomaaliyeed labadii maalin iyo labadii habeen oo lasoo dhaafay hotel Hayat. Dadkii argagixisadii arxan la-aanta ahaa ay weerarka naxariistarada ah ay ku qaadeen maalintii jimcada ahayd iyagoo cibaadaysanayo jimcaysanayo nasanayo ay si arxan darra ah
وقالين ذلك سيجا إلهي نحرستي جنة كورابيو كوي ترحن لوايال كها دباتاس جارسين إن واجبات كودل مرسيو ميرو البول سوماريو جوتنا دباتاس أطالو مركا إن اسكوميت لغنقو لودا سوغد جيستو سيدي شعبك سوماريا لوبد بادن لها مركا ذلك سبحان لي الله نحرستو انت دعو عنا إلهي عافيو أنت دمتنا الله نحرستو سمر إيمان الله نقصي رجال سين كلية ولي واها إني موقتو قب نغطو لسين كفادي مرمو عزي مرسد حاسي مرمو ياي ولي إلهي سين كبر ياي إني سين نغطان حاني درشو يدرشو يدينتي وبالدفاع أقدين دلقاء مانت دباتة دكجرت ميلكست أو سوماري رود ياد دباتة سالة غارحان دكرهم ركو فرقل بيد دباتة يوقضان أقدين مرسي كورهو سيبا اندالتين رود بلد بلد اندر ارهو ملا تولا تولا اندر ارهو قر ملا بلد كسلمة عنوغا روبت او شباب اسيبا قويتين باديد ميل اسي روبتين حان لماذا عنوغا اوري باديا هاي روبين يالا فضاي ميلين كسيتان ودركي والاليين حرايتان رايس كوقاتا نابر لك النولاد بيرو لطعب سوك لك نوال برنديس يشرف اي كرامك النولاد وميسك الشباب كنو لكوبا إذا مدن قارك وتوبر كوسو حرم الحوين عبد عزيز حسن محمد لفتقرين أيا الله غفر ديا إنه كحوريان ديا نظركم فقر بالصومالية مليش إذا أرقى حسد يا الشباب كواسو عداوات قارك كوها يد ديا نظر عبد القادر عيسى والباهين تقرين كا بينبو